هوريال تي في حاجه بولشدا. رئيس الوزراء حكومه فدرالك الصومالية حسن علي خيري اي مانتا قدوميه شركه سياسه لودن يهي او لو قبطي وزاره ارمها دبدا كاسي او لو سو بندغاي قبي قرال كانانك دب ويغيستا قرانكا او فافاسن كولان كمانتا لو قبطي وزاره ايا بلو وها كولمدا توبها قرانكا او لو ريجي حرما وزارتها si loo dadajiyo awooda shaqaduna degdeg uga socoto maadaama ay xukuumadu sanadka 2019 ka qorsheysay gudagirida fulinta qorshayaasha tubaha qaranka iyo hanaanka dawladda Soomaaliya muwaadiniinta ku gaarsiinayso adeegyada aasaasiga ah wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya engineer Abdinaasir Daahir Sabriye ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inay nasiib u yeeshaan in kulankii ugu horeeyay tubaha lagu qabto wasaaradooda maadaama uu ay hoggaan u tahay tubta siyaasadda loo dhan yahay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayr ayaa dhamaanba wasaaradaha iyo hay'adaha halbeegyada ku leh tubta waxa uu u furay inay dardar geliyaan hawlaha u yaala si looga guuleysto himilooyinka tubta isagoo hoosta ka xariiqay inuu jiri doono isla xisaabta joogta ah oo lagu socodsiinayo hawlaha iyo qaabka ay u socdaan himilooyinka tubta siyaasadda loo dhan yahay ayaa waxa qayb ka qaangaarsiinta nidaamka federaalka dhameystirka nidaamka dib u eegista heshiisyada qabyo qoraalka dastuurka diyaarinta hanaanka iyo qorsheynta doorashooyinka sanadka 2020ka xoojinta xiriirka caalamiga iyo iskaashiga danta Soomaaliya ugu jirta oo aan dunida inteeda kale ay la yeelato dawladda Soomaaliya.